ديها لانتا الصوماليا اي في او ايدا يقيب افريا طبنات كان ميدا شاكدي واسوغا اي ورسامي سدعالكي صدن كمال موت قليكي الله ونحاريستي حسين شيخ احمد كدري قول مخرب دبديسة اي واسوغا اي ورسامي كلا تغيين ayagoo isu sheegay in mid walba danihiisi ay magaalada uga dhamaadeen markaana uu bixid u diyaar yahay midkoodna ma hubin maalinta uu xamar ka tagi doono aad ayay isu wada jeclaayeen inay isku baabuur raacaan waxa laabtooda ka gooyi waayay safarkoodii hore ee ay isku barteen warsame ayaana arrintaas soo hadal qaaday oo yiri mar haddaan reerihii ku wada noqonayno waasugow maxaa ka wanaagsan aan lahaa annagoo mar kale isla jid marra markaas baa waasuga yiri aad ayay u wanaagsan aan lahayd alla agtiisna kuma adka waxaanse u malaynayaa inaan ishaleeli weyne warsamow nabadgelyo halkaas ayay labadii oday isku macasalaameeyeen ayagoo si daran doori ah isugu gudbinaya erayo kal furan ka soo fulaya wuxuu mid waliba goobtaas ka dhaqaaqay isagoo gadaal sii dhuganaya oo niyadda iska leh sidaas miyaad ku kala cabaadi doontaan adiga iyo ninkii ragga ahaa ee aad isbarateen waasuga markuu aqalka wiilkiisa tegay ayuu raalihii tusay alaabtii uu magaalada ka soo iibsaday kadibna wuxuu uga sheekeeyey waxyaalihii yaabka lahaa ee isaga iyo warsame ay magaalada ku soo arkeen laba jeer ayaa loo soo kululeeyey shaahi loo shubay oo sheekadu halmaansiisay waxyaalihii ay galabtaa la kulmeen ayuu dhaliishooda aragtidiisa ku qiimaynayay xubnaha qoyskuna dhal iyo waalidba si xiisa leh ayay uga dhagaysanayeen waxaa maqalkooda iyo araggooda hantiyey weeraha uu waasuga isticmaalayo iyo sidaa dareen gudbintiisa uu wejiga iyo gacmaha ula kaashanayo maariya aad ayay sheekada ula socotay inkastoo ereyada qaar uu muuse u fasirayey salaadii cishaha ayaa la adimay sidaas ayayna sheekadii ku toogsatay in yar kadib markuu waasuga salaadii ka baxayna cashadii ayaa lasoo dhigay aad ayuu duqii habeenkaas u daalanaa degdeg ayuuna u seexday markii la casheeyey subaxdii dambe intii ayan reer muuse shaqada aadin ayuu waasuga u sheegay in beri aroortii uu magaalada ka tegi doono danihii uu markii horeba u yimid intoodii badnaa way u qabsoomeen waxyaalihii u harsanaana xalay ayuu soo iibsaday marka laga reebo uunsigii afadiisa muslimo ay u soo dirsatay waxaa u haray oo keliya inuu soo macasalaameeyo dhowr qoys oo ay waxaysu yihiin waxayse markaas isu tustay inuusan waqti u heli karin dabadeedna wuxuu goostay inuu cudurdaarkiisa muuse ugu faro maalinta u hartayna uu labadeeda gelinba magaalada ka soo raadiyo uunsigii muslimo marka uu odaygu reer muuse hadalka u bilaabayo labaatan daqiiqo ayaa ka harsan saacaddii shaqadooda waxaa intaa u dheer inuu sanduuqu ujeeddada abaarin ee ka horreysiiyey carar mahmaah iyo tusaalooyin intaba dhowr kal ayuu muuse saacadda fiirsay isagoo aabbihiis u muujinaya inuu degdegayo laakiin duqu arrintaas ma dareemin wuxuu bilaabay daldaaran dheer oo u badan talooyin uu baryahanba reer muuse u biirinayay markii dambe maariya ayaa inta ishayn weyday baabuurkii kortay oo muuse hoonka u yeerisay waasuga oo aan la socon dhibaatada xagga shaqada reer muuse ka haysata ayuu isaguna hadalkiisii hakiyey ilaa ay maariya soo laabanayso wuxuu duqu jeclaa inay dardaarankiisa goobjow ka noqoto muuse ayaa markaas yidhi aabbe haatan waxaan u degdegaynaa shaqo galabta ayaanse si wanaagsan u dardaarmi doonaa wadahadallo kale afhaysi ku jiro ayaa subaxdaas dhowu kala tegey intii ayan kala dhaqaaqin ayuu waasuga reer muuse weydiiyey meesha uu ka heli karo uunsi iyo qiimaha uu jooga intaba waxay ku jawaabeen ma naqaan dhibsa malahoo dad kuu sheegi kara ayaad magaalada ka helaysaa sidaas ayaa lagu kala dhaqaaqay waxaana la isu soo laabtay duhurkii dambe iyadoo la wada daalan yahay oo aan hadal loo diyaar ahayn muuse wuxuu galabtaas lahaa shir shaqaale waasugana wuxuu aad u sugay isuna sii diyaarinayay dardaarankii subaxdii ka agaasin wareeray waxaa taa ka sii daraa
muuse oo isiidhay markaad shirka ka timaadi ayaad aabbe wada hadli doontaan oo iska baxay. Nusaac kadib ayuu duqii muuse u yeeray, waxaase loo sheegay inuu shaqadii u laabtay, taasuna waxay waasuga u caddaysay inaan hadalkiisa dan laga lahayn. Wuxuu iskaga seexday jiimbaar aqalka hoos galbeedkiisa tiil, isagoo yaab la fajacsan lehna, nin aad dhashay kuma dhalin. Muuse markuu shirkii ka baxay ayuu filan iska galay, wuxuuna soo hoyday goor la kala seexday. Wuxuu ku tashaday inaan wada hadal suurtagelayn ilaa subaxda dambe, laakiin markuu guriga albaabkiisa dibadda iska soo furay ayuu indhaha ku dhuftay duqii oo si habsami ah salle ugu fadhiya iskana wardiyaya. Wuxuu tale ku goostay inuu muuse sugo waqti kastaba ha yimaade. Odaygii iyo wiilkiisu habeenkaas ayay si wanaagsan u wada hadleen, inkastoo uu markii hore muuse isku dayay inay mar kale dib u dhigtaan, laakiin uu waasuga ka dhaartay. Duqu wuxuuba soo jeediyey in maaliye la toosiyo, laakiin muuse ayaa ku adkaystay inaan loo baahnayn. Saacado ayay wada hadlayeen, talooyin badan oo qaarkood sarbeebi ku jirto ayaa la isla meel dhigay, waxaasena si darro noqotay in xaajadiisii lama filaana meel yar uga murgucatay, lana kala booday oo ay seexdeen ayagoo aan isu uulfayoobayn. Taasuna waxay ka dhalatay waasuga oo talooyinkiisi ugu dambaysiyey qodob maaliye ku saabsan, wuxuuna yidhi, maandho waxaad iga warantaa dani ka xishood ma lehe sheekha isu kii nikaaxiyey adiga iyo maaliya iyo sidaad ugu diyaar garowdeen. Kalis ayay arrintaasi muuse ku noqotay, horena ugama uu dareen qabin, wuxuuna si dhiigla ku jirto maanka ula raacraacay waxyaalaha su-aasha ah ka dambeeya. Asagoo ayaan isugu toosnayn ayuu si haabahaabada u yidhi, aabbe, waxaan iska nikaaxsanay dowladda hoose ee waddanka Talyaaniga annagoo isla ogol isna jecel, ma xumee nikaaxa maxaa ka horreeyey, ayuu yidhi waasuge. Kolkaas baa muuse oo yaabani wuxuu yidhi, ma garan ujeeddada su-aashaada aabbe. Dabadeedna waasuge ayaa si dhiiran wuxuu muuse u weydiiyey su-aalo maariye ku saabsan oo aada uga cadaysiiyey. Wuxuu u qaatay faragelin xaal hoosaad shaqsi ah, markaa ayuuna furka tuuray oo waalidnimadii halmaamay, aabbihiisna u sheegay inaan arrimahaasu khusayn, xaqna uusan u lahayn in waxyaalaha caynkaasa u dhex galo. Labadoodii hadallo kulkul ayaa la isdhaafsaday, waana lagu kala joogsaday. dhegeystayaal barnaamijka dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa haynoo jooga waynu toddobaadka soo aadaan iyo qayb 15-aad ahna tii u dambaysay sheekadii waasuga iyo warsame hadduu eebba idmo.